halkani waa deegaanka Salaxley oo dhanka koonfureed ka dhaca magaalada Hargeysa isamarahantaana masaafaan u jira inaan ka yareyn 70 kilomitir waa deegaan bulshada ku nool ay yihiin xoolo raacdaynta badan si weyn xilligan uga soo kabanaya abaarihii baaxadda weyna ee kala sinaayeen deegaanada kale ee Soomaaliland bulshada halkan ku dhaqan tirahan waxaa lagu qiyaasaa inaan ka yareyn dhowr iyo toban kun waana mid ka mid ah goobaha si weyn taarged ugu ah xisbiyada inta badan loolanku ka dhexeeyo dhanka doorashooyinka Soomaaliland isamarahantaana ku hirdama helitaanka codkan waxaana isagu ka hanba qaaday helidda isla codka bulshada halkan ku dhaqan saa ka socdaa dheer ugu boqolay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani aana musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin tira badan oo xisbigan ku abdirsada kuwaasoo saa ka hirti horeba socdaalka gaanba baxay magaalada Hargeysa ee caasimada geyiga Soomaaliland iyagoona ku jaahaysan deegaankan barbilow waxay wafdiga socdaalkooda lugtii koobaad ka bilaabeen deegaanka Uubaale oo si weyn ay soo dhaweyn kala kulmeen qayb ka mid ah bulshada xoolo raacatada ee ku dhaqan deegaankan oo si weyn looga dhexdhexan karay hooyooyinka sidoo kale waayeel inta badan si tacaruurahoodii kalgacan aan qabo wadani oo qalbi furan ku soo dhaweynayo oo rajaynayaan inuu mustaqbalka noqdo madaxweynaha dalka caruurta idii iyo xoolihii waxaan u soo ooday kalgacalka wadani waxaan halka gudoomiyuhu xadhigga kaga jaray xafiis cusub oo xisbiga mucaaradka wadani yeelan doono waa ay sii hanbaqaadeen socdaalkooda iyagoo weli ku sii jaaysan deegaanka Salaxley halkani waa deegaanka toon oo mar kale soo dhaweyn diiran waftigu kala kulmeen dadweyne tiro badan oo sita calanka xisbiga u gaarka iyo sidoo kale caleemo qoyan kuna dhawaaqayay halku dhigiyo ay ku taageersayeen musharixiinta xisbiga waxaana khudbada kala duwan halkan ka jeediyay qayb ka mid ah mas-uuliyiinta deegaan halkan ka soo jeeday ku abtirsada xisbiga mucaaradka wadani iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro hadda waxaynu taaganahay tuuladii aynu ka gelinay dhistiri Salaxley ee toon baynu taaganahay anigu waxaan ahay Cabdirashid Macalin Muuse meeyarkii hore degmada maamulayay isla markaana xisbilaha waaweyn ee xisbiga wadani ooye kaltuna Cismaan Cigaal waxaan ahay gudoomiyihii xafiiskan bixiyay waxaan ka tirsanaan jiray waxaan ahaa xildhibaanka sharaxan dalsan dalsano dhan waxay ku soo biirtay wadani deegaanka qolcaday waa kadinka hore laga galo degmada Salaxley waana mid ka mid a goobaha dadka ku dhaqani ay yihiin kuwo tirahan aan yarayn waxaana soo dhaweyn kale oo diran shacbiga halkan ku dhaqan mas-uuliyiinta xisbiga wadani mar kale kala kulmeen weedho ku qotoma mahad celin kasoko waxay waftigu sii hanbaqaadeen socdaalkoodan waxaanay cagta saareen banka weyne qolcaday oo inta badan caanka deegaanada Soomaalida waxaana isla markiiba ay gaadheen deegaanka Salaxley oo ahayd halka ujeedada guud iyo dulucda gaaraaneed ee socdaalkooda ku qotomay jawiga guud ee goobtu mar keliya waa u isbedelay zacabka sawaxanka alaalaska mushaaradda iyo sidoo kale soo dhaweyntuna waxay saldhigu ahayd wadada weyn ee halbowlaha dhex marta isla magaalada Salaxley dadweynan tira badan oo isugu jira waayeel waxgarad haween dhallinyaro dhammaantoosid astaanta xisbiga wadani caleemo qoyan iyo sidoo kale boodhan ay ku xadhayeen ereyo ka turjumaya soo dhaweynta wafdiga ayaa lagu qaabilay waxaana gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo mas-uuliyiintii kale ay welinaysay socdaal lugu ku mareen iyagu ay gelbinayaan kumanaan ka mid a shacbigii halkan isugu soo baxay jidadka halbowlaha ka dhex goosha magaalada Salaxley masaafo aan yarayn oo mas-uuliyiintii sidoo kale kumanaankii gelbinayay ay ku kaliyeysteen kasoko waxaa la isku biyashubtay goofagara oo loo sii diyaariyey in mas-uuliyiintu kula hadlaan taageerayaasha xisbiga waxaana halka ugu horeyn ka hadlay qayb ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ka soo baxay xisbiyada kulmiyaya sidoo kale cid oo maanta si rasmiya u shaaciyay inay ka biiqeen xisbiyada ay ka soo baxeen kuna biyashubteen xisbiga mucaaradka wadani oo ay tilmaameen inuu yahay mid ay ka dhex arkeen horumarka dalka waxa dhankooda halka ereya ku qotoma soo dhaweynta isla xildhibaanadan ka jeediyay mas-uuliyiinta xisbiga u qaabilsan degmada xildhibaanada golaha deegaanka degmada uga soo baxay xisbiga wadani iyo mas-uuliyiin xisbigan ka tirsan ololo qeyr sharciya mana bilaabi doono waxa weeyaan munaasabad ballaaran oo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley ay u soo wada digarogan doonaan dhammaantoodba xisbiga wadani ee hore ugu jirtay ee inta cusubba waxaan idinku soo dhaweynaa annagoo golihii deegaanka degmada Salaxley iyo shicibkeedu waxay idin leeyihiin tafadal degmada Salaxley ku soo dhawaada markan intaa dhaafo annagu waxaanu ahayn xisbiyada kala duwan baanu ku jirray anigu waxaan ka soo baxay xisbiga Wicid Naasir Cabdi ma wuxuu ka soo baxay xisbiga Wicid waxaanu haynaa 2,500 cod oo baraka ah waanu haynaa waanu ugu ridaynaa cid kale ma leh una mahad celinayaa hoggaanka sare ee xisbiga wadani gudoomiyaha xisbiga musharaxiinta oo dhan dhammaantood waan salaamayaa waxaan ahay xildhibaan
golaha deegaanka ee degmada Salaxley oo aad iyo aad maanta shucuurtiina islaa muujisan waana ku mahadsantihiin. Intaa kadib waxay iguna warbaahinta halkan kula hadlay Ismaaciil Aadan Cismaan, Cabdillaahi Ismaaciil Cali Cirro, Abiib Diiri Nuur Abiib Timacad, Maxamed Jaamac Abgaal, Ismaaciil Hurre Buuba iyo mas-uuliyiin tiro badan oo xilal u badan wasiirka ka soo qabtay xukuumadii Soomaaliland ka soo arimay. Musharax madaxweynaha wadaniyaabu hoos u eegay sixir bararkiina tagay 200 kiiba 200 ayuu damqada uu xuri Ilaahay hadduu igu guulay Allaah ku guulay. Waxaan u kordhin doonaa buu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland 200 kiiba 200 madaxtooyadii baan seexan weyday kulmiyaha seexan waayay. Waxay ilaahdaan xaguu ka keenaya wuxuu ka keenaya tanad sheebka ku shubaysaan iyaynu ka dhaxalnay been ayaynu ka dhaxalnay kulmiye waa tanoo soo noqotay tan maxayr baa goobtii waa waxa loo soo noqdo kulmiye hadduu yimaado waa tanoo soo noqotay tan maxayr baynu koognay been mooyaane walaalayaal fartiina hayrsanina walaalayaal isbedelka idinka ahayna waxay intaa kadib dhankooda halka ka hadlay xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed cabdillaahi urcadde hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani xirse cali xaaji xasan iyo sidoo kale dr maxamed cali musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka wadani maamadole waa la dooranaya madaxweynaha waa ku mahadinaynaanana waa kula shaqaynayn idinkuna waa ogeydana waa ti wadada laydin dhisayay hadda u fiirso kuwa cusub ee codka idinka doonaya wadadii bay idinka joojiyeen soomaaha wadadii miyay socotaa kuwa badan oo kale socodayna ma socdaan ama mid kaliyaba ma socoto waxaanay doonayaa in intii hore aanu dhisnay ay sheegtaan oo wax idinkaga doonaan war miyaa maqlaysaan arinta waar ha dhegaysanina saha baa ka dhawaajiyey anaga iyo Salaxley xiriirka naga dhexeeya waxaan leeyahay markuu wadani ku guuleysto kulli ballanqaadka ugu horeeya idinkaa baahidina yaqaanee ta ugu weyn ha soo qadimine talabaad waxaad u soo dhiibtaan Professor Ismaaciil Hurre Buuba isagoo hay keeno ana markaa waxaan ballan qaadayaa inay ballantaasi fusho. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro ahna dhanka kale musharax xilligan isu diyaariyey hanashada hogaaminta talada dalka ayaa dhankii ayaa ereye ku qotomay soo dhaweynta xildhibaanada xisbiga ugu soo biiray iyo taageerayaasha sida weyn u soo dhaweeyay halkaasi ka jeediyey waxaanu dhanka kalena ereye isugu jira door xul iyo sidoo kale kaftan siyaasadeed kaga ganay xisbiga dhiggooda kulmiye iyo xukuumadda Soomaaliland. Xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda ee ku soo biiray xisbiga wadani iyagoo ay la socdaan xildhibaanada deegaanada ka soo jeeda la socdaa oo ay lahaayeen nimadii halkii naga tagay iyo hebel iyo hebel way aan badeero kale hadda waxa dhinaca Sacuudiga awiliyo ali war cadday mara ku ma yeegin baa maraya cadaan iyo koox kuwaasi ilaahayeen iyana soo aan badeen bay laftigooda u sheegay waa aqal ilaa ku halleenahay kuwa kulmiye tagida anagoo ku hambalyeynayna Soomaaliland waxaanu qabnaa annaguna rabnaa inay noqoto Soomaaliland la wada leeyahay Soomaaliland la kala sheegan karin Soomaaliland xilalkeeda la wada leeyahay maantida wey awal joogina waxay lahaayeen xilalka waa la kala leeyahay qaar baa loo baryay beeraha kale waxaanu qabnaa inaan xilalkana la kala lahayn mid madaxweyne mid guddoomiye baarlamaan mid guddoomiye guurti mid maxkamad sare inaan la kala lahayn maanu qabnaa waynu u simannahay. Munaasibadda ayaa guud ahaan kusoo dhammaatay jawi farxad ku dhaantahay oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Somali Cable deegaanka Salaxley duuleedka Koonfureed ee magaalada Hargeysa.